halkani waarda tv kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana sina ku cajab geliya sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa youtube ka subscribe sa mahadsanidiin waarda tv gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo hadal ka jeediyay munaasabad loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha banka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka waramay dadaalada uu banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu geliyay in la joojiyo isla markaana la yareeyo sabayntii iyo heehaabkii shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland halka sidoo kale uu ka waramay dejinta sixirka isku beddelka shilinka iyo dollarka isagoo ganacsiga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeediyay inay dabaqaan sixirka banka isku beddelka iyo shilinka ha uu sidoo kale bulshada u soo jeediyay inay ku gorgortamaan isla markaana ay wax ku iibsadaan sixirka uu banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland u dejiyay isku beddelka sixirka dollarka iyo shilinka sixirka isku beddelka shilinka iyo dollarka waan jecelahay munaasabo walba inaan ka sheego maadaama ay tahay arrin weyn oo saameysa dhaqaalaha August 19-keedii laga bilaabo sarifleyaasha iyo banka iyo shirkadaha waaweyn ee dahabshiil iyo telesom iyo saameynta ku leh sarifka waxaanu ku heshiinay sicirka inuu banku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno sagaalka subaxnimo aan soo saaraa iyagana sideed iyo barka ayaanu ugu dambeyn rayigood qaadanaa markaa sicirku waa inuu soo baxo sagaalka subaxnimo maalinta walba iyaguna way sugaano markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan waxa weeyaan ganacsatada waa qaadlaha waxa weeyaan intay sicir kale sugaan sicirka markaa waxaa jira meelayo iminka ku xad gudbay oo ah ganacsatada xalay waxaan tagay superbarta ugu weyn magaalada waxbaan ka iibsaday inankii fadhiyaan ku yidhi waar maxaad ku dhufatay wuxuu yidhi 8,700 halkuu ka dhufanaa 8,670 waxaan ku yidhi meyaad sicirkii banka haysan wuxuu igu meya waan hayaaye laakiinse maamulaha ayaa soo dejiyay sicirkii anigu shaqaalan waxaa ku yidhi waxaad ku tiraahdaa intaad ku darteena waa xaaraan hadda waa 0.30 waa ninka magaalada ugu lacag badan baa laga yaabaa kuu ka qaadayana waa nin fakiir ahoo ama dee muxuu ahaa waxba haysano sonkor ka iibsanaya ma ka iibsanaya muxuu ahaa timir ayuu haddana kusii diraya weliba waxaad ku tiraahdaa baan yidhi intaasina waa xaaraan aad ku dartay waana kheyr sharci tallaabana wayd ka qaadeen iyo gaadhs baan ku yidhi marka waa fureer iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka banku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka banka haddaad tihiin kuna shaqaalihii banka marka waxay iibsanaysaan bal kuwaas leedihiin way ku xad gudbeen inaa soo gudbisaan oo ay soo gudbisaan qaybta monetary policy-ga iyo FIU-da oo ay tallaabo imaanu ku qaadan insha allah intaas waa fureen aan guud ahaan u gaadhsiinayo bulshada Soomaaliland banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa munaasabad habmaamuuskeedu sarreeya waxa u qabtay shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii tegey ee 2019-ka kuwaasi oo loo kala qaaday kuwa la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey munaasabadaasina waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha bankiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee banka agaasime waaxeedyada banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shaqaalaha la abaalmariyey oo ka mid ahaa shaqaalaha xarunta banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland iyo howlwadeennada xarumaha gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku leeyahay banku waxaana ay ahayd munaasabaddii ugu horreysay ee loo qabto shaqaalaha banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu abaalmariyey isla markaasina lagu dallacsiiyey tan iyo intii uu majaraha u qabtay banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Khadra Daa'uud waxaana ka warantay shaqaalaha la abaalmarinaya iyo sidoo kale kuwa la dallacsiiyey shaqaalaha banka Soomaaliland runtii siday tahay waa shaqaalo xula waa shaqaalo wada wanaagsan majoritigoodu laakiin intan waxa soo xulay agaasimaha qaybta ama maamulaha qaybta kadib waxay sidaasi waxaa loo soo gaarsiiyey qaybta shaqaaluhu isku dabariday sidaasi ayay u soo gudbisay marka haddii aan dib ugu noqdo qaabka haddaba loo soo xulay iyo qaabka ay ku timi arrintani
labakun sagaliya tobankii bishii sebtembar labadeedii guddoomiyaha banka somaliland wuxuu magacaabay guddida dalacaada shaqaalaha banka somaliland guddidaasi oo runtii ahayd markii ugu horreysay ee guddi noocaas ah la magacaabo guddidaasi runtii waxay soo qabteen hawl badan waxay ka koobnaayeen 7 xubnood waxa guddoomiyuhu ahaa agaasimaha guud ee banka somaliland guddidaasi waxay isku soo dubariday hawshii loo igmaday ee ahaa dalacaadaha oo runtii ay ka taagnayd maxaan ku dhahday cabasho badan guddoomiyuhu markaasi bal cabashadaasi looga jawaabay guddidaasi ayuu u magacaabay guddidii 11 fadhi ayay yeelatay guddo fara badan ayaa dib loo wada eegay qof kasta cala qof ayaa loo eegay anigoo aad uga mahadcelinay shaqaalihii markaa ka qayb qaatay si taxadir badanna runtii waa loo eegay kasta waxaa la eegay warqadii uu ka soo qoray ama warbixintii uu ka soo qoray maamuluhu ama agaasimuhu sida ka muuqata waxay noogu qorayd sarreysa dhexdhexaad iyo wanaagsan kadibna hoosta wuxuu ku lahaa maamuluhu ama agaasimuhu tala soo jeedintu wuxuu ku soo jeediyey maamuluhu qofkaasi ha la dilacsiiyo ama qofkaasi abaalmarin ha la siiyo intiiba gaar baa loo qoray haddana qaybta shaqaaluhu waxay sii baadhay qofkan ay laanta ama qaybtu tidhi ha la dilacsiiyo xaq ma u leeyahay geesta kalena cabdi maxamuud maxamed oo ku hadlayay afka shaqaalaha munaasibadda loo qabtay isla markaasina ka mid ah howlwadeennada xarunta bank ee magaalada ceerigaabo ayaa isaguna waxa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee majaraha u haya banka dhexe jamhuuriyadda somaliland waxaan mar walba ugu hambalyeynayaa sida siman ee ilaa ceerigaabo ee ilaa hargeysa ay u gaarsiiyeen guddoonka banku iyo qaybta shaqaaluhuba abaalmarinaha kala duwan ee aanu maanta halkan u fadhino guddoomiyaha guddida horumarinta banka dhexe ee somaliland mudane cabdirashiid cabdilaahi jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxaan leeyahay shaqaalaha lasoo xulay kolley markii hore meel baa taagnaydeen imikana kolley dareenkiinu maanta meel buu taagan yahay halkaa uu maanta taagan yahay dareenkiinu annagona waa idinla dareemaynaa waxaan leenahay halkaa taagantihiin aada uga sii socda hore uga sii socda hana isdhiganina agaasimaha guud ee banka dhexe somaliland axmed xasan caru ayaa isaguna ka warramay shuruudaha lagu qiimeeyey shaqaalaha la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey 10 qodob baanu markaa dhignay 10 qodob oo waxay ka bilaabmaysaa from 0 to 10 points in qofka la siiyo markaa bonskaasi la siiyo 10 qof inta ugu sarreysa inay helayso dalacaada halkaa ugu hooseysana dadka wixii dalacaada aan gaadhaynin ee u baahan abaalmarin la siiyo in abaalmarin uu ku soo qoro ninka mas-uulka ka ah supervisorka waa ninka shaqaala ah habkii baa la maray dib bay waxa u jeegiraysay qaybta shaqaalaha sidii baanu anaguna ku ansixinay waxaanu filaynaa inay tahay qiimeyntii ugu qotada dheereed uguna daacasaneed uguna caadilsaneed ee baan ama shaqaale dowladeedba loo sameeyo ayaanu ku kala soconnahay guddoomiyaha bankiga dhexe jamhuuriyadda somaliland mudane cali ibraahim jaamac baqdaadi ayaa ka warramay tirada shaqaalaha la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey marka laysu geeyo waa 185 dallacaad helay sanadkan iyo 25 abaalmarin helay marka shaqaalaha guud loo eego waa 125 baan filayaa 25% marka waa nambar wanaagsan weeye insha allahu sanada soo socdana inta hadhay baa dee muxuu ahaa dallici doonta waa lasoo gaari doonaa xulitaanka lasoo xulay waxaa ka mas-uulaa maamulayaasha 4 baa halkan fadhiya imanka cadaaladii waa la daadejiyey marka idinkaa soo xulay kii cabanaya iyo kaan cabareen ba idinka ka mas-uula anigu go-aankiinii iyo raygiinii in baanu aqbalay waxaan aad iyo aad bawaadinayaa dhalinyarada abaalmarinta heshay insha allahu sanadka dambe dalacaad ayadu gaadhi doontaan gabagabadiina guddoomiyaha bankiga dhexe jamhuuriyadda somaliland waxa uu halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey shaqaalihii loo qabtay munaasibaddaasi oo isugu jiray shaqaale la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey kuwaasi oo ahaa shaqaalihii loo gartay inay ahaayeen shaqaalihii ugu mudnaa sanadkii 2019 ee ina soo dhaafay halkani waarda tv kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla maraantaasina ku cajab geliya
sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube-ka subscribe-sa. Mahadsanidiin. Warda TV.